عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنا سؤال هذا داود يا الملك استأجوب تاني برنامج قاعة تفكر سومالي ساعد ما أنت وحب بوخذي دار الحديد وحنا كوب بوخذي شيخ حسن حسين هذا وما حصلنا هذا الشيخ وكأجمع هذا علينا نعمل كوبات وكم حصلت هاي وقت قاعة قالي قاعة فارن سيسي شيخ حسن سيدا بصر أتو سومالي وحب كده عاي dilal isdaba joogaha way ugu dambeeyeen Dr. Ahmed Haaji Abdirahmaan iyo Sheikh Abdul Qadir Noor Farah dad badan oo kamida Soomaalida ama dadka Soomaalida qaar kamida ayaa kugu eedeeyay ama in aad hawshaas qayb ku lahayd waxaan laga yaabaa in aad dhageysatay ama daawatay maxaad ka leedahay hawshaas bismillaah wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd run ahaanti garan mahayo ila hadda eedaasi meel ay ka socoto iyo meel ay u socoto iyo qaabay i qabanaysaa waxa loo og yahay hadda inaan Soomaali anigu joogin oo aan Kenya ku noolahay Nairobi oo dagaalbtii u soo booqatay rugti khaaska ahayd aan joogay Darul Hadiis li daraasad wal bahaas eedu way qaban lahayd hadii hadda la helo dad aanu aan diray oo Soomaaliya tagay oo dilka fuliyay kii hore ka dambaba way qaban lahayd xataa oo macquul bay noqon lahayd hadii baaritaan intii la sameeyay xataa aan ku qanacsanay baaritaanku uu soo saari lahaa in gacan ku dhigluhu anigu aan diray ama aan la kulayahay marka la soo gabagabeeyo waa waxyaabaha la iska tuuray sahlan in baryahan dambe la saaro ama la isqabadsiiyo ayadoo xaqiiqadu tahay ruuxa la eedeynayo inuu falkaasi lo kulahayn bay kamid tahay waxa nagu cusubna ma aha marar badan bay soo dhacday iska daasa xafiyeen niman wadaada ah yaa muhaadaraad ka dhiga hawlo noocaas oo kala marka warka koobo waa ku turkuteen iyo waraan san lahayn oo inuu qabtana aysan suuragal ahayn waa maasanta sheekh dadka ku eedeeya qaar kamid ah waxay leeyihiin oo arinta wax ka saaraya waxay daliilsanayaan takfiirintaadii aad takfiirisay wadaadada ictisaamka ama jamaacada ictisaamka oo waxay leeyihiin Sheikh Abdul Qadir waxa loo diray maadaaba aad takfiirisay adigu ictisaam asaguna xubin ka mid ahaa takfiirintaadii ba asaguna lagu dilay ama daliil looga dhigtay maxaad ka leedahay ayada waa su'aal muhiim ah ama munaasaba dadka qaarkoodna ay ku khaldami karaan run ahaantii way jirtaa in jamaacada ictisaam ka jamaac ahaan ama ka taayif ahaan aan xukumay xukumkaas oo quyuudiisi iyo shuruudiisi watay muhaadaradi ka dhacday Darul Hadiis kisigis waagay ku taalay taqriiban sanad ka hor wax ku dhaw ama sanad gudhi ah marka taasi xukumku wuu jiraa hadii marka taayif la xukumay ama xukunka ha khaldanaado ama saxsanaade taayifadii nin kamid ah la dilo kadima dilkaasi ay xaq tahay in la saaro wadaadkii fatwada ee kooxda takfiiriyay ay xaq tahay waxaan oran lahaa markuu xukunka soo qabto ictisaam laftirkooda anuu xukunka waan qaadan karaa oo inaan qaybo waa suuragal waxaad ogtahay ama la socotaa Cabdirasaaq in 92 laga bilaabo ilaa 2009kii ummada Soomaaliyeed ee Soomaali galbeed ku nool ama ogaadeenya la gumaadahayay oo la leenayay oo jamacada ictisaam ay leenaysay dhigooda la banaynayay culimo la laayay macallimiin waliba reer qorxiya la laayay baad ogtahay la socota anoo u jeeda dadkii Soomaaliyeed ama ogaadanya degayay ee nidaamka Itoobiya iyo ismaamul hoosaadka Soomaaliyeed la shaqeynayay waaga waa lagu jihada jiray wala leen jiray culimo ictisaam ee hadda joogta xataa Nairobi kula jooga qaybo kamida iyo kuwa Soomaaliye jooga ayaa fatwoonaya dadka layntood inay jihada ay xaqna tahay culimada sida lagu laayay haday ictisaam maanta ogolaayay wani laayay iyo bulshada Soomaaliyeed lagu gumaaday ogaadeen haday ictisaam maanta qaayiban oo qaataan ayagu inay laayeen oo dhigaasi xaal xumeen ka baxshaan magyama waxna ka ogolaadaan qisaasna u soo diyaar garoobaan anaga waan qaadanayaa xukunka ah Sheikh Abdul Qadir adaa dilay sidoo kale waxaad ogtahay 2007 jamacada ictisaam oo waliba ra'iiskan Sheikh Bashir Axmed Salaad uu koob ka yahay ayaa waxay fatwadeen
ummadii soomaaliyeed ee cabdullaahi yuusuf axmed dowladdiisa la socotay ee culimo lahayd ee caamo lahayd ee dhallinyaro lahayd ee aqoonyahan lahayd in la laayo oy gaala yihiin oo murtadiin yihiin dhiigoodana saasaa lagu bannaystay ictisaam hadday hadda ogolaadaan dadkii cabdullaahi yuusuf la socday soomaaliyeed ahaa ee cayn walbaba lahaa ee la laayay in fotodooda lagu laayay oo dhiiggooda maanta qaadaan anna waan qaadayaa ninka ictisaam ee la dilo in aan lagu leehay ee 2008-dii sidoo kale waxay fatwoodeen in murtadiin ay yihiin dhiiggooda inuu bannaan yahay meel walbana lagu layn karo nin walbo la jaanqaada dowladdii cabdullaahi yuusuf ilaa tii dambe dowladdii ay ka burburaysay. Waxaa intaa dheer markii la doortay Shariif Sheekh Axmed dowladdiisii oo ogtahay la socota waxaa la fatwooday inay tahay dowladda Shariifku xukuuma murtadoo kaafira ah. Culumaa ku jiray, dakaatiraa ku jiray, asaga Shariifa nin sheekh oo caalima Soomaaliya u arkaysay dakaatiro fara badan iyo aqoonyahan fara badan ayaa Shariifku xukuumaddiisi iyo dowladdiisa lagu laayay. Nairobi ictisaam ka fatwoodeen in dhiiggoodu bannaan yahay, inay murtadiin yihiin, in acyaantoodu xataa qaybo ka mid a ay gaala yihiin, afraada qaarkood mooyeen. Waxaan uga jeeda hadalka markaan soo ururiyo haddii ay tahay daa'ifo iyo jamaaco xukum laga qaatay uu ka dhalanayo fardi walba oo daa'ifada ka mid oo la dilo dembigeeda waxaa qaaday ninkii daa'ifada takfiri hadday middaasi laazimayso intaysan xasaan laazimin hawsha waxay laazimaysaa ictisaam itixaad duqeyda dal iyo dibadba jooga hadda dhawaaqa ama qayliya ama hawshaasi hadda kicinaya boorka kicinaya horta ummadda soomaaliyeed ha u cudurdaarteen dhiiggaasoo dhan ha soo ictiraafeen kadib ayaa waxaa la ogaanayaa oo la baadhayaa sheekh cabdiqaadir ruuxa dile ma wadaad baa wadaad hadduu yahay ma kooxdii xasaan uu taageersanaa ama lagu tuhmi jirayba marka la ogaada kadib lug intee le-eg buu ku leeyahay baaritaan khaasa ayay yeelan marka ogaadeen yaa 20 sano la gumaadayay dowladda cabdullaahi yuusuf baa la gumaadayay dadka la socday lana kafiirinayay tii shariifka ummaddii la socotay caalim iyo cirooba lahayd iyo caamayba baa la laynayay intaana wadaadaa fatwoonayay ma aanan maqli jirin intay hawshaa dhacaysay mana jirin aduguna maadan maqal saxaafaduna hadda ma sheegto in la yidhaahdo ictisaam ayaa dhiigga banneeyey ama loo qabsado ama hadda hawl taagan oo la abaabulay hadda ma hayno ma garan kara marka tafsiirkeeduna ima caddo hadda waxaa loo curiyey wadaad ictisaam oo la dilay xasaan baa dilay ayadoon lalahayn ummaddii kumaankumkayda la gumaaday ee fatwada lagu gumaaday iyo wax lamid a ictisaam baa leeyay hadda aysan miiska saarayn tan waxa miiska loo soo saaray danaha ka dambaysa ama hawsha waxa ka dambeeya ma garan karo waa ka baxay waa mahadsantaha su-aal kaloo meesha imaanaysaa waxa weeye sheekh cabdiqaadir nuur faarax wuxuu ka mid ahaa culimada soomaaliyeed ee kolley intaan ognahay qabtay in waddanku federaal qaato adigana waxaa la sheegaa inaad tiraahda waxaa la wixii federaal maalin laga maqlo qoortaa loo dheeray marka ma suurtagal baa iyada lafteeda dadka kugu eedaynayo leh sheekh cabdiqaadir lafteeda waxaa lagu dilay ifta kaloo ah oo dhinac kale marka laga fiirsha haddii ictisaamba uu ka fakado waxaa lagu dilay iftaadigaagii kaloo ahaa qofkii federaalka taageersan qoortaa laga jar waa su-aal laftirkeedu meesha ku jirta run ahaantiina tii hore unbay daba taagan tahay oo su-aashaa meeshay martay tanna maraysaa ruux wuxuu yidhi inuu inkarana waa foolxumo hadal waayeel ka dhacay baa leewaageed qolof ka dhacday fikirkaasi 10 sano u dambaysayba waan qabay midnimada ummadda soomaaliyeed kow marka koowaad in la taageero oo la cusleeyo lana dhuujiyo midnimada ummadda muslimiinta ah ta hadday suurogeli weydo qoyskii yaraa ee soomaaliyeed midnimadiisi in lagu dadaalana waa ra'yi aan qabo oon gaadhsiiyo mararka qaarkood haddii xal kale la waayo dadka qaybinaya midnimada ummadda soomaaliyeed ee qoyska ah ee halka tareen iyo halka bas uu qaado ninka qaybinaya xalkaa loo waayo inuu dil muto in badan baan ka hadlay 10 sano u dambaysana waan ka hadlayay wax hadda cusubna ma aha wax qadiyada hadda sheekh cabdiqaadir lagu xidhi karana mee waa arrin hore soo horreysay oo aan ka soo hadlay 10 sano u dambaysaba aan hawshaasi ku hawlanaa mana dayn doono tansaan filaya haddaan dhib kala imanin inaan fikirka ka tanaasulayo waa shay asal diineed waa daruura sharci ah waa mustaqbal ummadeed waa wadajirkii iyo midnimadii ummadda soomaaliyeed mustaqbalka iyo hawiyadda iyo istaraatiijiyada ummadda ku xidhan qadiyada marka wax hadda la diidi karana ma aha waa arrin sharci ah marka in sheekh cabdiqaadir ay dhici karto in qadiyada loo dilay anugu ma filahayo inaysan leedahay waa inrtoo lasoo xaqiijiyo in sheekhu taageersanaa ummadda soomaa in la qaybiyo la kala gooyo ninka dilayna oo u dilay sababkaas oon sabab kale uusan jirin in la xaqiijiyo u baahan tahay fikirka anugu waan qabay ummad badan baana qabta
oo siyaasiyiin leh oo muarikhiin leh oo saxafiyiin leh oo culumo leh marka fikirkii horeen qabay ee takfiirkoodahaba ka hooseeya oo ka munaasabsan in wax lagu xidho haddii wax lagu xidhayo midkan ku xidhan ummadda lama qaybin karo ninka caalimkana suuragal ma inuu ka qayb qaato wax qaybin ummadda u keenaya marka waa tuhmo aan sal lahayn dadana khaasalana ay ka dambeeyaan aniga lahaanshahayga sidaasay ila tahay sheekh xasan dad ayaa kugu eedeeya inaa adugu tahay sheekha al-shabaab muxuu yahay xiriirka horta adiga al-shabaab idinka dhexeeya waa su-aal iyaduna munaasab ah xaggana aan filayay inaad soo tuuri doonto kuwa ka fogaaba baad keentay marka hore waxaan islaa muxuu agma marayaa ma shabaab baa tahay muu yidhaahdo laakiin waa ilaahay maadii haddaad maanta i weydiisay si toos ah su-aashaasi markaan u dega ka jawaabkeedo aniga shabaab xidhiidh hadda ururnimo ama xubinnimo soomaaliya oo dhan inuusan naga dhexayni waa og tahay adiguna inta og baad ka mid tahay laakiin waxa laygu eedeeyo waa inaan la tacaatufo ama aan difaaco wixii aragti diineeda ee markaan ii muuqda taana run ahaantii way jirtaa maqal iyo muuqaal iyo qoraal iyo wixaan awoodana waa ku taageeraa waana ku difaacaa waxaan isleeyahay waa waajib diineed ay ummadoo dhanba ay ku leeyihiin xidhiidhka idinka dhexeeya muxuu yahay haddii loo degana xidhiidh laba muslimiina ka dhexeeya waa xidhiidhka iyagu laba muslimiina oo dal kale fog kala joogta isku aragtina aan masaa'ilka badankood xidhiidhkii ka dhaxayn lahaa unbaa naga dhexeeya xidhiidh hoose oo ururnimo ah ama xidhiidh hoose ah ama wax u tuurid ah ama wax u geyn ah ama ciidan u dirid ah ama dhaqaale siin ana hadde inuusan jirin adna waa og tahay soomaalidao dhanna waa ka warqabtaa kuwii gaalada ahay dhowrka hor ixidhay hawsha igu eedeeyeyna caddayma waa u waayeen waxa laygu eedeeyo waxa weeye mabaadi ahaan iyo ka fikir ahaan baad u difaacdaa taasna waa arrin meesha taalla ururkau ka tirsan yahay inaanan soomaaliya tegin waa la ogyahay ayagoo inaysan ii imaanin waa la ogyahay inaan xidhiidh toosa naga dhexayn oo ama telefoonna ama howlo kale waa laga warqabaa ee hawshu waxaa weeye duruustaada cashiradaada maqaaladaad qorto ayaad nimanka ku difaacdaa idan xidhiidhka naga dhexeeya waa laba ruuxo kooxoodoo muslimiina ama laba ruuxo muslimiina oo isku aragti ah masaa'il fara badan wixii ka dhaxayn lahaa ama tacaatufa ama isjacayla ama isdifaaca naga dhexeeya waana arrin ninka ugu eedeeyaba uu ku gar leeyahay xidhiidhka shabaab naga dhexeeya waa intaanan su-aasha ka bixin arrintaas arrin ay xusuusisay baan jeclaan lahaa inaan ku dareensiiyo waxa weeye in badan waxaa la celceliyaa hadda xasan wuxuu baneeyey dhiiggii ictisaam wuxuu baneeyey jamaaca iyo daa'if uu baneeyey waxaan aadoo la yaabay warbaahintu qaabka ay u tanaawishay qadiyadan iyo cadaalad darada iyo garsoor darada ka muuqanaya qaabka qadiyada looga hadlay waxaan islahaa wariyaha ama saxafiyiinta qaybo ka mida ama bulshada soo xidhaysa qaybo ka mida unbaa soo tuuri doonta arrin aan gocanaya in la tilmaamo aniga waxaa lagu eedanaya inaan daa'ifiyo koox aan ka hadlay amaan takfiriyay oo layga horreeyey oo hawsha ay ahaayeen duqaydii iyo aabayaashii idkaan noo maray ee ictisaam ahaa insaan horaanba kuu soo caddeeyay ama soo sharxay waxaan jeclaysa dadka qaarkood inay yidhaahdaan xasan si shakhsiyan ayaa dhiiggiisa loo baneeyey oo waxaa baneeyey ictisaam in la yidhaahdo hawshaa lasoo tuuro waan jeclaa laakiin ma imanin waxayna ku tusaysaa cadaalad darrada ka jirta taa waxaan u leeyahay waa dhoweyd nairobi muxaadaro ka baxday ayaa wadaadkii jeedinaya wuxuu yidhi oo ictisaam ka mid ah urur ahaan ku aragti ah waa dhici karta inuusan xisbi ka ahayn laakiin wixii isku aragtiba urur bay isla yihiin wuxuu yidhi hebel haddii la yidhahdo waa takfiir ama waa khawaarij ama waa khaarija macnaheedu waxaa weeye dhiiggiisaa bannaan oo waa la dili karaa weliba gaala loo soo raaci karaa wadaadka laftirkiisii 24 nin oo kale ama wadaado kale oo ictisaama uu ka tirsan yahay yaa bayaan waxay soo saareen laba usbuuc kadib ama bil kadib waxay soo saareen ayagoo leh xasan waa takfiir waana khaariji ummadda in laga qabtana waa waajib horaanna waxaa la soo yidhi ruuxa la yidhaahdo waa takfiir ama waa khaariji macnaheedu waxaa weeye dhiiggiisaa bannaan gaalba xataa lagu dili karaa loo soo raaci karaa taa macnaheedu waxaa weeye xasan si shakhsiyan ayaa dhiiggiisahe loo baneeyey wadaad ayaga ka mid ah ee south africasna wuxuu ka yidhi xasan waa cadow saa'ila in layska qabtana ay waajib tahay waa nin ictisaamka ka mid a weerarka marka shakhsiga aniga dhiiggayga lagu baneeyey wax tacliiqiya ama soo qaaday ma arag taana waxay ku tusaysaa in danakhaas xataa saxaafaadku qaarkood ay mararka qaarkood u shaqeeyaan walow calaa aqali taqdiirba ninka meesha maamula fikirkiisa lagu shaqaynayo anuu moodaya in badan oo ka mid a saxaafaddu inay madax bannaan tahay ama ay si muxaayada u shaqayso waxaan kulan raacin lahaa qayadna munaasaba in la tilmaamo
إلى يومنا هذا أنا ما أرق أرك حركة المجاهدين ما لا اعتصام دي قد أكبر نايين أما يكون تكفيريين أما يأمرين إلا دلو أما لا تقلم ولا لا يه وأنا جيدة تقال لينا لكن شنت السنة قدم بيسوي حاس عطي إن اعتصام إليه إن شاء الله الله يه الله تقلمه قال إيه إسلام به الله قال ميستو خوارج ويه تكفير ويه هوا شانه وحي آه هذا أصاب بحضي ما لبي هذا قدم بيه دلك الشيخ ودعي مركا شخصيا ندي جيو بنايين أر أهان شباب بيقال الإسلام بإن لغو الله يو ديكو دالة بنايو أي فتوة دين مركا ديشو أما كبدو أما نبركو حقو دو جراي إن هذا توصل الله حساب تامو وسؤالها نغا نوي دين إسان كو وكادران أدوي ديسان لوي نغا دران يهيني بانو واركا إنا مناسب تاي إن تاسنا إنا إلا فيو هذا الكادوان شعليس تاي وانا ما سنتاي هذا البايقو عدسي مركا إنتا عركا بحين شكرا وحتر واغو غردتك والله افتغن جرين لله يو وغادين يتد لغو سوى الله صوماليا صدى الجير لداريسي الرأي جماعات الرأي جماعات وانا ادكم مثل سعوتين قرما كربيتين مرتو قاريك قاركين لكو هرايين وحل الله يقارك الله سؤال بشو كجرت مناسبة ضد بضنا اسويدين كران وهول جرتا واغا ايادا وما دسعوني ماشي واغا انو كودا سعوني ايقات تقارو انو هادا تشوغاه jidkaas aanu wada haynay wada soconay isku mid baanu ahayn fikirki asaga ahaa bay ka leexdeen anagay naga tageen aniga inta nala midka ee shabaabka iyo rag la midka ah mar haday naga tageen waxaan munaasaba oo marka meesha ku jirta inay cuur daartaan umada Soomaaliyeed oo cuur daartaan si geesinimo leh oo dhirinimo ay ku jirto iyo dhirana ku jirto khaladkoodana ictiraafaan وحين يكتب توبة كنا عبديان مر أرانا يخل دناي كدم الديجي إياه أنتي ببربرتي يا ما شرها بابنتي يوم مد الجوه الجميلة الرقي حالي يحمي أنتي الديجي اللي ودي أقرب قصص تيدي هؤلاء مر كده ما يان أيه جي مر كا إصلاحه يجديد يدون إسكو لقدوبانه إسكو مين نقدام مر كا إيميل أو سوي دجستان لدقال لك أنا جا أنت اللي مد كا يو فكر كا ساسا مناسبة مر كا كلي waatay daawadayaal intaas waxaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkii gaarka ah ama wareysigii gaarka ah ee la yeelay Sheikh Xasan Hussein Aadan oo aan kula kulanay maktabada Daarul Hadiid hadaba barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan ku kulmi doono waa dhamaantayo idin leh sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala